Myanmar ayaa ka codsatay dalka dariska la ah ee Hindiya inay soo celiso saraakiil boolis oo xadka ka gudbay iyagoo doonaya magangelyo kadib markii ay diideen inay u hoggaansamaan amarka militariga dalka Myanmar. Saraakiisha Hindiya ayaa sheegay in booliskaasi iyo qoysaskoodu ay dhawaan ka soo gudbeen xadka ay labada dal wadaagaan. Maamulka Myanmar oo warqad u qoray dalka Hindiya ayaa waxay ka codsaday in la soo celiyo saraakiishaasi si loo ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya labadaasi wadan. Dalka Myanmar ayaa waxaa hareeyay banaanbaxyo ballaadhan oo ka socday muddooyinkii u dambeeyay kadib markii uu dhacay afgembi lagula wareegay talada wadankaasi. Booliska ayaa sabtidii hawlgalka ka fuliyay magaalooyinka ugu waaweyn ee wadanka Myanmar ka hor inta aanu dhicin dibadbaxyo kale oo lagaga soo horjeedo militariga wadankaasi. Muuqaalo la soo duubay ayaa qeexaya militariga oo rasaas u adeegsanaya dhismayaasha isla markaasina dadkana xirxiraya. Saacada kadib kumanaan dibadbaxayaal ayaa mar kale isugu yimid magaalada Yangon iyo magaalooyinka kale ee wadankaasi. Sidoo kale waxaa xigay dibadbaxyo maalintii shalay ahayd ka dhacay dalkaasi iyadoona booliska wadankaasi ay adeegsanayaan gaaska dalka ka ilmeysiisa iyo sidoo kale rasaasta caaga si ay u kala kaxeeyaan dibadbaxayaasha. Xariirka Star Television Kaystar, Hargeysa.